Assalamu alaykum. Ku soo dhawaada kanaalka Cabdicasiis Boorle. Maanta waxaynu ka hadli doonaa basaasadii Mata Hari, shaydaamadii muuqaalka dumarka lahayd. Mata Hari waxay ku dhalatay waddanka Netherlands 7 August 1876. Waxay ahayd basaasadii ugu casrisanayd sooyaalka, iyadoo aad u taqaan qoobka ciyaarka looguna yeeri jiray shaydaamadii muuqaalka dumarka lahayd. Quruxdeeda xad-dhaafka ahi waxay ahayd mid soo jiidata dadka, gaar ahaan ragga oo dhammi ay isha ku hayn jireen. 20 sano markii ay jirtay ayaa ay la aqal gashay sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada Holan, waxayna ay u boqooleen ama ay u guureen dhanka iyo waddanka Indoneesiya, halka oo ay ku soo baratay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka bariga caalamka. Ninka ciidanka ahaa ay wada joogeenna waxay u dhashay 2 caruur ah oo lagu kala magacaabi jiray Norman John iyo MacLeod San. Ninkeedu waxa uu ahaa mid aad khamriga u caba iyo maandooriyayaasha kaleba. Waxa ay sii joogtaysay baadhitaanka qoobka ciyaarka oo ay ku ilowday noloshii qoysnimada. Muddo kadib ayaa ay u guurtay magaalada Paris, isbeddel weynna waxa ay ku samaysay hab nololeedkeedii. Mata Hari marka ay masraxiyadda ka ciyaaraysana waxay ku caan baxday qaawanaan, muddo koobanna waxay ku noqotay mid caan ka ah qaaradda Yurub. Markii ay ku sugnayd magaalada Paris ayaay u soo bandhigeen mukhaabaraadka Jarmalku inay la shaqayso, taas oo ay si degdeg ah u aqbashay. Tallaabo ayaay u qaaday xidhiidh ay la yeelato madax sare oo ka tirsan saraakiisha ciidamada. Xogaha ay halkaa ka heshana waxay u gudbin jirtay dhanka sirdoonka Jarmalka. Mas-uuliyiin ka tirsan sirdoonka France ayaa shaki ka muujiyey, waxaana la saaray maxkamad ay horteeda ka qiratay inaanay wax dambiya lahayn, diyaarna ay u tahay inay la shaqayso sirdoonka France oo ay hayso macluumaad muhiim ah. Sidaa ayaa marka ay kaga badbaaday oo loo sii daayay. Iyada oo basaas laba wajiilo ah, Mata Hari waxaa ka warhelay madax sare oo ka mid ah sirdoonka Jarmalka oo dhabaha u xaadhay waddadii ay uga aargoosan lahaayeen inantaa khiyaamaysay, iyaga oo khudbado ay ku durayaan inantaa khiyaamooyinkeeda si dadban ugu jeediyey madaxda Faransiiska. Waxaana la qabtay mar kale oo laga helay macluumaad dhanka Jarmalka ay u gudbisay, taa oo ay ku andacootay inaanay wax dambiya gelin, laakiin waa laga diiday oo maxkamadda ayaa la geeyey, waana la toogtay iyada oo indhaha aan loo daboolin. 15 October 1917, Mata Hari hadalkii ugu dambeeyey ay ka tagtay ayaa ahaa inaanay wax dambiya gelin, laakiin loo tooganayo quruxdeeda darteed.